Somalia contributes with 0.003% to the emissions that cause climate change. Although Somalia makes virtually no contribution to climate change, the Somalis are among the greatest victims. Soomaaliya waxay ku biirisaa eber dhibic eber eber saddex uumiga hawada u baxay ee sababaya isbeddelka cimilada. Inkastoo Soomaaliya aysan wax muuqda ku biirinin isbeddelka cimilada, haddana Soomaalidu waxay ka mid yihiin dhibanayaasha ugu weyn. Ku dhawaad 5 milyan oo qof ayaa haysta cunno yari ba'an. Kaasi waxa uu ahaa codkii xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Gutierrez oo hadlayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho bishii Abril ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxa uu hadlayay xilli Soomaaliya 5 xilli roobaad oo xiriir ah aysan ka di'in roobab fiican. Khubarada deegaanka, hay'adaha gargaarka iyo mas'uuliyiinta maamulada Soomaalidu waxay xilliyo kala duwan sheegeen in abaaraha soo noqnoqday, roobabka marna la waayo marna fatahaado badan dhaliya, cunno yarida iyo qaxa dadka intuba inay astaamo u yihiin saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin qodobada aasaaska u ah isbeddelka cimilada taban ee Soomaaliya? Soomaalidu door ma ku leeyihiin isbeddelkaasi? Haddii ay ku leeyihiin, intee ayuu leeg yahay? Maxaa xiriir ah ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo colaadaha Soomaaliya? Ururka Al-Shabaab door ma ku leeyihiin isbeddelka cimilada? Ma jiraan hay'ado dawli ah iyo kuwa gaar loo leeyahay oo doonaya inay wax ka qabtaan cimilada sii kululaanaysa ee Soomaaliya? Su'aalahan iyo kuwa kale waxaan uga hadli doonaa barnaamijyo taxane ah oo aad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Galka Baarista kuna saabsan saameynta isbeddelka cimilada dunida ee Soomaaliya. Khayraadkii dabiiciga ahaa ee Soomaaliya waxaa saaran culays badan oo ka imanaya xaalufka dhirta, noloshii kala duwanayd ee bii'ada ka jirtay oo sii dhumaysa, dhulkii daaqsinka ahaa oo sii yaraanaya, qashinqub iyo biyaha oo sii wasakhoobaya. Sidaasi waxay ku qornayd warbixintii ugu dambeysay ee laba sannadlaha ahayd ee ay qortay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya bishii Abril sannadkii 2023. Warbixintaasi oo soo gudbisa siyaasadda dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadayso si loo yareeyo saameynta taban ee isbeddelka cimilada. Dr. Badal Ahmed Xasan waa la taliyaha sare ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Arrimaha Dhirta, Nolosha Deegaanka iyo Duurjoogta. Waxa uu bartay cilmiga bii'ada waxaana uu shahaadada sare ka qaatay jaamacadda Helsinki ee dalka Finland. Soomaaliya sida aad la socoto waxay ka mid tahay dhulka qalalan ee la yidhaahdo dryland ecosystems ka la yidhaahdo. Dhulkaasoo macnaheedu tahay dhulka uumibixiisu uu ka badan yahay roobbi'iisu oo ciiddiisu ay aad kugu qalalan tahay. Dhulkaa dhir gaar ah oo dhir abaareed iyo dhir cusboolay la yidhaahdo ayaa ka baxda. Dadka ku noolna inta badan waa dad xoolo dhaqato oo waa nolosha ugu habboon oo ka suurtageli karta, malaha wax Soomaaliya keliya ku kubana caalamka dhan bay ka jira. Taasi waa qodob ilaa 141 ayaa caalamka drylana. Talabaadna waxa weeye Soomaaliya waxay ku taallaa galbeedka badweynta Indian Oceanka. Macnaheedu ay tahay galbeedka Indian Oceanka waa dhul ay hirarka iskagadiska waxa la yidhaahdo muxuu ahaa current upwellingka inay biyuhu mar walba iskagadiyaan oo baddu surface temperaturekeedu uu qaboobo oo inay Soomaaliya roob la'aan badani ay haysata ay ka mid tahay. Islamar ahaanta waxay badda Hindiya dhinaca kale kusii haysaa Pacificga oo iyadana ah dabeylahan Lanino iyo Elnino ay ka dhacaan oo marka ay barigeedu kululaato roob badan baa ka da-ayo xad-dhaafa, markay barigu qaboobana roobab abaaraa ka dhacaya. Waxaa kusoo kordhay waxa la yidhaahdo Indian Ocean dipole oo macnaheedu tahay sidii Pacificgii oo kale ayay badweynta India ayay marna barigeenna galbeedka aan ka joogna ka kululaanaysa marna xaggay ka qaboobaysaa marka xagga Australia oo barigeenaga xigay ka qaboobaysaa. Taa marka waxay soo kordhisay meeshii hal xilli oo abaara iyo hal xilli oo roob badana isku aadi jireen isbalas gareeya, waxaa laga yaabaa laba xilli abaareed inay iskugu keen xigaan oo marna elniinadii oo negative ay dhacdo elaniinadii oo negative oo abaara ay ku xigto Indian Ocean dipole negative oo iyadana qabow ah inugu soo xigo iyadana abaar kale keenaysa, haddana inay iyadoo laba roob oo isdaba xiga oo daadad badan keenaya. Taasina waa wixii kale. Laakiin isbeddelka cimilada Soomaaliya waxaa uga daran isbeddelka ku dhacay deegaanka ayaa ka daran burburka.
oo u dhacay laba sababood. Sababta koowaad waxa weeye colaadii waddanka ka dhacday ee dabada dheeraatay ee ilaa 30 sano jirsatay. Dadku uma noola sidii ay u noolaan jireen oo ahayd si duruftooda waafaqsan inta beeraleyda ahna dhul beereedka ku wada noolayd, inta loo dhaqatada han dhulkooda ku dhaqanto, inta geelayda han sidaas sistemkii noocaas ah ayay colaaddu burburisay. Oo dadku si ay amnigii iyo isdifaacii iskaga kaashadaan baa dadaan isku duruuf ahayn, kii beeraleyda ahaa iyo kii looleyda ahaa iyo kii geelleyda ahaa, yaa isku qoys ahaan intii isku difaac ahayd ba meel iskugu tagtay. Waxay u dhaqmeen sida ayaxa mar inay xoolo fara badan iyo dad fara badan intay hal mar guuraan meel degaan, inay xaalufiyaan haddana guuraan meel degaan, iyadoo roobkii caadiga ahaa uu da-ay oon climate change-ga la eedeynaynin oo average rainfall-kii loogu talagalay uu aadi u da-ay ayay qayladaantu bilaabmaysa. Taa marka waxa weeye waa environmental changes-ka degradation-ka oo dhaqanka bini-aadmigu uu keenayo oo duruufta colaadeed ay sababayso. calaamadaha uu sharaxay Dr. Bedel Axmed Xasan waxaa lagu arkay gobolka Hiiraan, sida uu sharaxayo Injineer Cabdirashiid Cali Cumar oo la taliya u ah guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne. astaamaha raadka Soomaaliya ee lagu arki karo waa badan yihiin. Waxaa ka mid a roobabka waqtigii lagu xisaabtami jiray oo dadka beeraleyda ay ku xisaabtami jireen ay isbedelaan markay qaar, oo adigoo tacab sanadkan oo qofkii wax tabcanaya oo roob u diyaar garoobay aan roobkii aanan la helin, marna roobab aan lagu xisaabtamaynin oo fara badan inay da-aan oo sababo in ay mucaarato ay daadad ay ka dhashaan. isbedelkaas cimilada oo adduunka ka jiro ayaa sababi kara in Soomaaliyana ay qayb ka noqoto. waa la soconaa wixii imaaraadka ka dhacay oo daadad fara badan ay ka dhaceen caalamkana, daadadkaas meel walba ay ka dhacaan hadda oo aan la wada socono. marka isbedelka cimilada waa loo aanayn karaa isbedeladaas roobabka ee meel walba ka dhacay adduunka. gaar ahaan bal waxaad soo qaadaa oo aad ka hadashaa waxyaabaha muujinaya isbedelka cimilada ee lagu arkay gobolka Hiiraan oo la sheegay sanadihii ugu dambeeyeen oo aada ugu nuglaa fatahaadaha, bal ka hadal xaaladda gobolka Hiiraan iyo isbedelka cimilada. xaaladda gobolka Hiiraan waxaa jiray fatahaada soo noqnoqday oo waxaa laga yaabaa sanadada ugu dambeeya in sanadkiiba laba mar ay daadadka yimaadaan, roobo badana hadda ka daayay labadii sano lasoo dhaafay sanadkii horeeyay sanadkan, walow sanadadii kasii horeeyey ay jireen abaaro isdaba jooga, haddana labadii sano lasoo dhaafay sanadkan sanadkii ka horeeyey roobo badana ka daayay alxamdulilah. deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin kuwa isbedelka cimiladu uu sida weyn u saameeyey Soomaaliya. haddii ay noqon lahayd inuu yahay maamulka ay dhibaatada ugu weyn ka soo gaartay abaaraha iyo cunayarida, waxaa kale oo gobolku uu hoy u yahay boqolaal kun oo qof oo barakacayaal ah. Injineer Diini Xaaji Cabdinuur waa wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee maamulka Koonfur Galbeed. isbedelka cimilada guud ahaan caalamka ayay saameysay, gaar ahaan Soomaaliyana si weyn ayay u saameysay. gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya si weyn ayay u saameysay, ha noqoto dhinaca fatahaadyada, abaaraha, roobabkan falaashka wata oo la yirahdo falaash falaadhka, iyo nabaad guurka iyo deegaankii oo maxaa la dhahay guud ahaan waxyeelo badan soo gaartay. marka isbedelka cimilada guud ahaan way saameysay dhinaca beeraha, dhinaca deegaankii xoolaha iyo dhirtii, guud ahaan Koonfur Galbeed si guud ayay u saameysay. waayahay marka dhibaatada ugu weyn ee isbedelka cimilada hadda ku haysa Koonfur Galbeed ma fatahaadaha, ma abaaraha, ma wax mise waa jarista dhirta? jarista dhirta horta markii hore si weyn ayaa loo jari jiray, laakiin se dowladda federaalka oo sharci ka soo saartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo juhdi fara badan iyo dadaal fara badan iyo wacyigelin fara badan sameysay, dhirtii hadda la jaray aad ayay hoos ugu dhacday. hadda dhibaatooyinka isbedelka cimilada ay ku hayso Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah kulaylka faraha badan, abaarahan soo noqnoqonaya, iyo mararka qaarkood fatahaadaha roobkii la filayo oo marmarka soo hormaraya oo roobab xoog leh oo dabeylo wata oo dadad wata ka dhacaya deegaanada. marka abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabka dadadka watay u badan yihiin hadda. Cismaan Maxamed Cali waxa uu bartay cilmiga beeraha, bii-ada iyo khayraadka dabiiciga ah, waxaana uu ku takhasusay aqoonta teknolojiyada ee khariiradaynta iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhulka.
waxa uu sawiriga siiyey muuqaalka guud ee biyada Soomaaliya iyo waxyaabaha saameynta ku leh isbeddelka cimilada. Sidaan ognahay Soomaaliya waxa weeye waddankan ku yaala geeska Afrika oo dabaysha ka dhacda ay aad u badan tahay ilaa gaarto 0.2 ilaa 10 ever dhibic 2 ilaa 10 meter per second, taasoo maaragtay haddii dhinac fiican looga faa'iidaystana tamar dhalin kartaa, dhinaca kalena qallaylkii dhulka iyo inuu gobo qayb ka noqon kartaa. Dhinaca roobabka ilaa waxaa lagu qiyaasaa 200 millimeter meesha ugu yar iyo meesha ugu badan marka la isku celceliyo, taasoo iyadana aad u yar. Haddii roobka yar iyo dabayshaas u dhacaysaan ay isbahaystaan, iyadana ay qallaylka qayb ka noqon karto. Heerkulka waddanka oo isagana 27 ilaa 30 darajada lagu cabiro heerkulka sentigreedka gaarsiisa sanadkii, kaasoo isaguna uumibixii iyo qallaylkii qayb ka noqon kara. Waddanka inta kaynta ah oo iyadana aada u xadidan oo waqtigii 1990-kii ilaa iyo intii ka horreysa lagu qiyaaso in 13% ay kayn ahayd, halka lagu qiyaaso hadda waqtigan in 10 wax ka yari ay kayn tahay, taas oo heerka u gaarsiisan yahay xaalku ka dhigaysa ilaa wax ku dhow hal. Daraasado badan oo la sameeyay haddii sidaa ku sii socoto ka dhigi karta in 2060-ka ay dhammaan noqon karto dhulka inta kaynta ahi, taasoo dadka ka dhigi karta iyo xoolaha iyo waxa ku tirsanba inay u nuglaadaan abaaraha, daadadka iyo cunto yarida keeni karta qalalaase, iyo in khayraadka meesha yaalla la isku qabsado ama xaalad bini'aadnimo adag. Xogtan aad ila wadaagtay hadda in dhulka ay ka dhammaan karto kayntu 2060-ka, macnaa maxaad ku salaysay daraasadee sheegaysa sidaas? Waxaa jira daraasado badan oo sameysay World Banka, kuwo kale oo raseyo maaragtay madax banaan ay sameeyeen oo kulli iskabaya oo keeni kara in maaragtay kulli waxay la qiyaasayaa in sanadkii xaalufku uu noqon karo 0.93% intaas oo dhan. Marka haddii la isku dardaro la fiiriyo betta dhulka iyo inta kaynta ahayd iyo inta xaalufaysa asa haddii ku socoto, marka keeni kartaa qiyaastii 2060-ka in dhulkaas xaalufu. Dr. Badal Ahmed Xasan, la taliya arrimaha bii'ada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaan weydiiyey heshiisyada caalamiga ah ee yareynaya uumiga hawada sare u baxaya waxa Soomaaliya kaga aadan iyo tallaabooyinka la qaaday. Markii laga hadlayo wadaxaajoodka caalamigii, gaar ahaan taduma taagno gurubyeenu ka tirsannahay, guud ahaan laba heshiis oo waaweyn baa jira. Midna waxaa lahaa Kyoto Protocol, midna waxaa lahaa Paris Agreement. Kyoto Protocol wuxuu waajib ka saarayaa wadamada warshadaha ku horumaray in ay yareeyaan wasakheynta hawada iyo warshadahooda qiiqa ka baxayo inay dhimaan, ay ku celiyaan 92 levelkii ay marayeen inay emission levelkooda ku celiyaan. Paris Agreement wadamada soo koraya iyo kuwa transitionka ku jira ayuu aada quseeyaa. Waxaa lagaga hadlaa sidii isbeddelkan cimilada loola qabsan lahaa, inay wadamadan horumaray ay ka gacan geystaan oo meesha ay keenaan. Marka Soomaaliya wadaxaajoodka laba hay-adood oo laba kooxood oo muhiima ayay ka tirsan tahay, kooxda koowaad Group of Negotiators oo waxa weeye African continent as a continent, qayb uga nahay Soomaaliya wadaxaajoodka ay ugu gasha, qaybta labaadna waa qolo la yidhaahdo LDC ama Least Developed Countries oo iyadana ay Soomaaliya qayb ka tahay, oo armaindhow iyo 40 wadan oo qaaradda Afrika u badan Soomaaliyana ku jirta inay yihiin, oo dee qaaradda wadamadii soo koreeyaba sii kala liita. Marka kuwaasi Soomaaliya ka siimi tahay, haddana kuwaas naftigooda markii la eego yay Soomaaliya u sii dhigataa, waayo geeska Afrika marka Kenya laga reebo inta kaleba Itoobiya iyo Jabuuti iyo Eritreya kulli LDC-gaasi ku wada jiraan. Marka kuwaasi haddana Soomaaliya ka sii tabaryo tahay. Laakiin hadda labadii sano ee u dambeeyay Soomaaliya tallaabo weyn bay qaaday. Sanadiiqda dhaqaalaha loogu talagalay in lagu bixiyo Soomaaliya access ma laha, dhaqaalaheedana mayna heli jirin. Waxyaalo badan oo ka xadidayayna way jireen, oo ay ka mid tahay in waddanku inaan waxa la yidhaahdo nationally determined contribution oo shiboodada waddanka laga rabay saxba, oo matalan Soomaaliya sayn wuxu gaaray maxaase ka go'an oo Soomaaliya contribute garayn karta ay adduunka kaga qayb qaadan kartaa si ay u waxaysanto. Heshiisyadaas waaweyn ee wixigaasa Soomaaliya dib bay hadda u soo noolaysay intii wasaaraddan iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay yimaadeen
runtii wax weyn bay qabteen oo laga qabtay qorshihii qaran ee Soomaaliya kaga qayb qaadanay sidaan u bixinay. Soomaaliya waxaanu ka iibgeynay in ay ka qayb qaadan karayso inaanu leenahay 3,333 kilometer bad dheerkeedu uu leeyahay oo dhirta mangroveka la yiraahdo oo carbon sequestration ugu faraha badan samaysa. Marka inay Soomaaliya ay carbon offsetting ugu faraha badan ay samaynayso, marka waxa hadda ay Soomaaliya ay gudbisay madaxweynuhuna sidoo kale barnaamijkii Soomaaliya cagaaran uu salka ku hayay oo aan ugadeynay hadda wixii ka dambeeyay in Soomaaliya aynan ahayn keliya maaragtay inay wax raadsatay inay contributing countries ay noqoto oo door weyn ka qaadato, waxay mudan tahay inay hesho marka qorshayaashii ay Soomaaliya dhaqaalaha ku heli lahayd oo xaqeeda ku soo heli lahayd inay hadda aad aan ugu mashquulsanahay oo aan ka shaqeynayna hadduan ilaado gacantana ku hayna qorshaha cusub oo dowladdu ay hadda xukuumaddu wado oo 2025 ilaa iyo 2030 ama 2029 qorshahaas soconayana Soomaaliya markii ugu horreysay bay qorsho deegaanka ku wajahan oo baajigaysan insha allahu ay yeelanaysaa, kaasayna caalamku taageeri doona. Laakiin hadda wixii ku horreeyay xukuumadda Soomaaliyeed ba wax qorshaha ugama uulid. Marka mar hadduusan national development plankaaga uusan applicationkaagu ku xusnayn waxba ma siinayaan caalamku qorshaha qaranku ku taageeriya, qorshaha qaranku deegaanka aadidu mahayn. Hadda wixii ku horreeyay warbixinta ay sanadkii hore qortay wasaaradda biyaha iyo isbeddelka cimilada waxay sheegtay in roobka Soomaaliya ka da'a sanadkii lagu qiyaasay 280 mm guud ahaan waddanka, inkastoo meel uu ku badan yahay meelana uu ku yar yahay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in dadka Soomaaliyeed lagu qiyaaso inay yihiin 16 million, kuwaasi oo 60% ay yihiin reer guura, xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato iyo beeraley isku dhafan. Qaybtii koowaad ee barnaamijyada taxanaha ee isbeddelka cimilada iyo saameynta Soomaaliya waa naga intaas. Qaybta labaad waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka kan xiga ee galka baarista. Intaas inta ka horreysana waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.